dadka kasoo qayb galay halkan ee reer wasileed jimca mubaarak waxaan rabaa marka hore aad iyo aad inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta aad jidka noola taagnaydeen iyadoo ah maalin jimca ah oo ah maalin cibaado oo ah maalin fasax oo la kala maqan yahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad noo ikraamteen oo aad noo karaamayseen oo aad noo sharafteen ilaahay ha idiin sharfo ilaahayna ha idiin cuseeyo intaas ka sokow waxaan idin soo gaarsiinayaa salaanta madaxda qaranka oo madaxweynaha uu ugu horeeyo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble salaan gaar ah ayaan idinkaga wadaa deegaankan wasiil ee aan joogno mas-uuliyad gaar ah iga saaran waxaanan ahay wasiirka ku matala dowladda federaalka ah dadka deegaankan marka golaha xukuumadda la yimaado sidoo kaleeto waxaan ahay oo ka mid ahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkan mudug waxaanan ahay sida hadda aad sheegteen xildhibaan u taagan kursiga idin mateli doona insha allahu tacaalaa oo aan doonayo taageeradiinna iyo inaan idiin imaado iyo inaan ogaado duruufihiinna codsigaygana aan idin soo gaarsiiyo doonistaydu ma aha mid maanta ku kooban waa ogahay maanta in badan oo idin ka mida oo qalbiga muxuu ahaa naga taageersan inayna awoodin maanta inay codeeyaan laakiin insha allahu tacaalaa berri ayaad gaari doontaan taariikhdu maanta keliya ma aha maantana codkiinnu wax badan ayuu gooyaa berrina insha allahu tacaala inagoo xisbiye ka soconna oo muxuu ahaa aragti leh idinkuna qof kasta codkiisa leeyahay ayaa imaan doonta marka maanta keliya looma noola insha allahu tacaala beerta ayaan sii falanaynaa waa ku faraxsanahay inaan ahay wasiirka ugu horreeyo federaal oo imid waxaan rabaa taariikhdaas inaan ilaashado insha allahu tacaala haddii ilaahay uu yidhaahdo codsiga maamulka muxuu ahaa ay soo jeediyeen insha allahu tacaala waxbaan ka qaban doonaa wixii karaankayga ah xildhibaanka iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanka iyo maamulka ayaan ka wada shaqayn doonaa wixii awooddayda ah ballanqaad aan been ahayn oo run ah oo aan soo daahayn oo aan hay-ada laga raadinayn ayaan insha allahu tacaala samayn doonaa oo ah wixii karaankayga ah in muxuu ahaa aan deegaanka ka qabto waana mas-uuliyaddayda dabcan dadka muxuu ahaa markaad mas-uultahood shaqo u haysana waxaa la rabaa inaad ugu shaqayso markii aad wax ka doonaysana inaad aragti ula timaado iyo fikrad marka insha allahu tacaala waqti intaan ka badan ayaad mudnaydeen inaan wada joogno laakiin waqtiga oo yar awgeed premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet